xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay haweeney sheegtay inay ku dhalatay Soomaaliland laguna guursaday caruurna ku dhashay loona diiday kaarka dhalashada Soomaaliland markii ay doonatay. Wasiirka Xigeenka Amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Axmed oo ka hadlay cabashooyinka la xiriira kaarka aqoonsiga Soomaaliland ayaa sheegay in kaarka dhalashada Soomaaliland cidda helaysa ay tahay cidda sharcigu siiyey, isagoona sheegay in maalin kasta ay jiraan dadaan u dhalan Soomaaliland oo doonaya kaarka dhalashada Soomaaliland. Cidii xeerku siinayo in ID kaarka la siiyana waa la siinayaa, cidii aanu xeerku sheegayna ma sheegayo. Mararka qaarna waxaa timaada qofkiio isagu xaq u leh inuu ID kaarkii qaato in la hubinayo, hubintuna meesha waa ku jirtaa, sababtoo ah waxaa kaarkeennan ama ID kaarkeenna ama baasaboorkeenna lagu soo qaaday duulaan weyn inaad daraysantiin iyo in kale mooyaane. Maalin walba dad aan dalka u dhalan ayaa waxay isku dayayaan inay qaataan ID kaarka Soomaaliland iyo baasaboorkeed, marka hubintuna meeshay ku jirtaa. Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Cali Caynab ayaa ka hadlay dhibaatada loo maro kaarka dhalashada Soomaaliland oo dadkii u dhashay qaarkood loo diiday, sida uu hadalka u dhigay. Xalay waxaan daawanayay iyo habeen horeba inaan iyaduna ku cabanaysay deegaankay doonistaa ka soo jeedee in kaarkeeda ay ku weyday uma dalan dalkan, taasoo caddaysay inay ku dhalatay Hargeysa, caddaysay in ay haddana dhaxdin ku tahay markii horena la dhalay. Si kastaba ha u dhacday, wasaaraddu taana way ka jawaabtay, baan jeclahay kusii talax tagi maayo, laakiin ID-gii bay weli taasina ku xidhan tahay. Xalay waxaan daawanayaa haddana inaan kaloo ku dhashay meesha la yidhaaha loo yaacdo, hooyadii ay ahayd Soomaaliland dared, ilaahay ha u naxariista siduu sheegay ay dhibatay isagoo 11 jira. Inankaasi waxa uu caddeeyey inay soo koriyeen habaryarihii iyo abtiyaashiio Hargeysa maanta inugula siman oo jooga, isaguna wuxuu wax ku waayay aabaha waa Faransiis ahaa.